maamulka degmada waaberi ee gobolka banaadir ayaa amaro kala duwan oo ku aadan bilicda degmada waxa uu dul dhigay shacabka degmadaasi oo xilli kasta uu sheegay in ay yihiin dadka faa'iidada ku qaba. Sugaal Cali Ayaande, gudoomiyaha degmada waaberi oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inka maamul ahaan uu ballan qaadayo in degmada aan lagu arki doonin wax qashin ah maadaama xilli roobaadyada ay dhibaatooyin ka soo wajahaan shacabka degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa intaasi hadalkiisa raaciyay in cidna aysan ka hor imaan karin bilicda degmada cidii isuritaa ku samaysana ay la kulmi doonto ciqaab, waxaana uu u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan maamulka gobolka. Waxaan rabnaa inaan dhiraano, waxaan diyaar u nahay inaan ka dhigno waaberi meel nadiif ah, meel lagu soo hiigsado, meel sawiro lagu galo, meel magaranaysaayeen laisku sheego inay tahay meel qurux badan oo aan cid kasta ka warwar qabin inay soo aado. Run ahaantii waxaan mar kale leeyahay, degmada waaberi iyo maamulkeedu waxay ballan qaadaysaa inay sidaa nadiif u ahaan doonto cid allaale ciddii ka hortimaada nadaafadda waaberina inaan gacan biro ku qaban doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, oo run ahaantii ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo run ahaantii noo igmaday shaqadan inaan qabano, run ahaantii na siiyey qalabkii iyo awooddii. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa waaxda nadaafadda iyo run ahaantii bulaacadaha oo nagala shaqeeya hawshan. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilliyada qaarkood gudoomiyaashooda waxaa la dul dhigaa amaro ah in ay ka shaqeeyaan amniga degmooyinka iyo ka qaadista waxyaabaha qarin kara bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.